عظيم في عمره حضني من أول حياتي وهم همه اللي كانت آخرنا لآخرنا في دمي وعايش فيه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته واندي سلامي دمان انتك وحيران كنال كان ما انت الله سبحانه وتعالى رالي هدو كان غضا وحان ربا انان بلابو بوك عصب بوك غاسون نقضونا مركاسي ميد اساسي basic English upgrading ان الهي هدو رالي كان غضا وحان ربا مركاسي بوكا اني كفائدستان اصحاب بضن او كنال كان كحيران وإلى سحريري او اشاغي in book hadda cashirkiisa uu noo socdo ay 4000 special english words oo iyaga aqoontooda uu ka sareeyo markay u baahan yihiin in markaas ay helaan book as-aaska ka soo dhiso si markaas ay u yimaadaan misan ay ula qabsan karaan bookan hadda noo socdo aqrintaysa eliira 4000 essential english han ognahay bulsho kasta waxay leedahay luqad ay soo fahanto luqadan waxay ka mid tahay waxyaabaha gundhigu ah jiritaanka bini'aadamka hadalku waxa uu ka caawiyaa inaad soo gudbiso fikirkaaga hadaba luqadda ingiliiska markii la yiraahdo waxay hadda ay ka mid noqotay ayba tahayba luqadda kaliya ay dadku isugu gudbiyaan fikirkooda iyo aragtidooda cilmigooda waxba la isugu gudbiyo qof waliba markaas nool waxa hadda la wanaagsan in markaas uu barta si markaas fikirkiisa iyo wax allah wixii dareenkiisa isna uu dhigto allah subhanahu wa ta'ala raali hadduu ka noqdo halkan maanta waxaad kaga bilaabi doonaa buuggii aad iga codsateen oo markaasi ahaa in aan ka soo wada bilowno kow ingiliishka sida caadiyanba luuqad markii la baranayo waxay u baahan tahay inaad fahanto kow aas-aaskeed aas-aaska luuqadan waxa uu ah alifbeetada alif baatada luqada ayaa aas-aas u ah qofka alif baatada markuu barto xaraf eray xaraf xaraf uu barto xaraf xarafkaas markuu u barto kadib haddana ayuu xaraf xarafkii la soo qabanayaa xaraf iyo xaraf markuu isku tago eray noqonaya erayadii haddana markay isku tagaan kadib ayay jumlad noqonaysaa jumladooyinkiina waa hadal marka sidaa ayuu ku fahmayaa qofka luqadan hadduusan qofkii garanaynin xaraf xaraf uusan u garanaynin luqadii ma fahmi karo ereyadeedana ma fahmi karo jumladeedana ma fahmi karo marka waxaa waajib ah qofka ku ah in wax sheegaan luuqadan uu baranayo inuu marka hore uu soo barto ereyadeed xarfaheeda inuu soo barto marka anaga maanta waxaan ka bilaabi doonaa xarfaha markaas ingiliishka waxaa laga yaabaa maanta adiga inaad tahay qof markaas advanced ah oo ingiliishka si fiican u yaqaana ama dhexdhexaad ah cashirkan adigu kuma quseeyo wuxuu quseeyaa dadka level hoose dadka markaas ka level hoose ee raba ingiliishka maanta inay bilaabaan ayuu markaas cashirkan quseeyaa Allah subhanahu wa ta'ala hadduu idoon markaas waxaan jecel nahay buuggan inuu noqdo buug ku caawiyo meel fiican markaas ingiliishka ka geeyo dad badan oo ila soo xiriir walaalayn waxay yiraahdaan qarashaadka igu yar qarash aan ku barto bishii $10 waa $10 ma awoodo waxaas yiraahda laakiin waxaan halkan ka cadeynayaa in markaas kanaalkan uu furan yahay walaalahayga Soomaaliyeed oo wax qarash iyo lacag aanan looga baahnin oo kanaalka free yahay oo kaliya nagu soo biir oo nala joog oo kaliya cashirka koowaad lesson 1 cashirka koowaad maanta wax ku barina the alphabet alifbeetada ayaan bari doonaa oo ingiliishka oo ah waliba ay ku qoran yihiin capital letter xarfa weyn xarafka weyn markaas alifbeetooyinka ingiliishka ayaan halkan ku bari doonaa xarafka ugu hore ee alifbeetada ingiliishku waxa waaye waa xarafkan waxaana loogu dhawaaqaa A ayaa loogu dhawaaqaa A nama dhihiisid A nama lihid ee waxaa leedahay A waxa ku xiga xarafka la yiraahdo B iyagu C D E
اف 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 جي جي حنا وحيق حرف كاني اتش اتش تتبع ولقي يا بعدين هو أغيان هتش هتش مر حواي حرف كان H I I J J J K K L L M M N N O O P P Q Q R R S T T U V W X Y C C اما Z لابد بقى دي كرتا مركال كان حلو اخرين انا نقل C C C حنا هني عشر كين كوباد ما انتو حنكو قادن هنا حرفها واوين انجلشك حرفها واوين انجلشك وحاو قامن هاي A B C B F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y C انت سو حواي الف بيت تضع انجليشك هل مرة نكسو حيلنا الى اخري A B C B E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z انت زو حواي حرفها الفبات تضع انجليشك او حرفها واوين وحنو قد بينا حرفها ياري ياري او الفبات تضع انجليشك حرفها ياري ياري الفبات تضع انجليشك وحمودا إنا يسكم يديهين رواق واسمد كليه وحاك لقد السن أريقا أريقا قرال كيس أكليه أياك لقد السن حرف كي أي أو وين أو إنجليك سيدان أخر مع كابيتال لاتر كليه راد حرف كي وين أو إنجليشك سيدان بو أخر ما حرف كي رأي إنجليشك سيدان بو أخر ما بي سيداس بي أخر أنت رواق واسمد بلسي قرال كيك لقد السن بي سي سيداس أخر أنت si dawaq ba markaas sumid ah aan qoralku kala digin d sidaas bay u qoranta markay xarf weyn ay tahay markay xarf yar tahay sidaan bay u qoranta xarf yar markay tahay e xarf weyn markay tahay sidaan bay u qoranta xarf yar markay tahay sidaan bay u qoranta f xarf weyn markay tahay sidaan bay u qoranta xarf yar oo markaas sidaan bay u qoranta g sidaan bay u qoranta xarf yar markay tahay حرف وين مكتاي حرف ير نسيدان بي اقران تاي جي ايج سيدان بي اقران تا مركي وين تاي ايج ير نسيدان بي اقران تا اي او مركز وين سيدان بي اقران تا اي ير نسيدان بي اقران تا جي او مركز وين سيدان بي اقران تا جي مركز ير نسيدان بي اقران تا ان وحربا كي سيدان بي اقران تا انا دوغاتو كي واسيدان كي
markaas yarna waa sidaa l oo capital am xaraf ku waa sidaa l xaraf yarna waa sidaan m xaraf weyn sidaan waay m xaraf yarna sidaan waay n xaraf weyn sidaas waay n xarafkeeda yarna waa sidaa o xarafkeeda weyn waa sidaa o xarafkeeda kaloo yar sidaa waa wax yar waxaa malaysaa marka in shabahaad yar uu jiro maahane inta kale ay markaasi kala duwan yihiin b xarafkeeda waa kanaan dhahnay oo weyn b yarna waa taasaa q xarafkeeda weyn waa sidaa xarafkeeda yar oo qna waa sidaa a xaraf markaasi yar xaraf weyn oo a waa sidaa xaraf markaasi yar oo rna waa sidaa s xarafkeeda markaasi weyn waa sidaa xarafka yar oo sna waa sidaa t xarafkeeda weyn sidaa ayay u qorantaa ingiliishka t xaraf yarna sidaa ayay u qorantaa u xarafkeeda weyn ingiliishka sidaa bay u qorantaa u xarafkeeda markaas yarna ingiliishka sidaa bay u qorantaa f xarafkiisa yar sidaa bay u qorantaa xarafkiisa weyn sidaa bay u qorantaa xarafkiisa markaasi yar oo ingiliishkana sidaa bay u qorantaa w sidaa bay u qorantaa xarafkiisa weyn xarafkiisa yar oo wna sidaa bay u qorantaa x xarafkiisa markaasi yar sidaa xarafkiisa weyn sidaa bay u qorantaa xarafkiisa yar markaas sidaa bay u qorantaa y xarafkiisa yar xarafkiisa weyn sidaasay u qorantaa xarafkeeda yarna waa kanaa z xarafkiisa weyn waa kaasaa xarafkiisa yar oo markaas zna sidaasay u qorantaa hal mar haddaan kusoo celino dhawaaqa waxaa loogu dhawaaqa waa a p c d e f g h i j k l m n o p q r s t u v w x y c casharkeena koowaad halkaas ayaan maanta kusoo gabagabaynayaa. Maalin walba cashir markaas ayaan kusoo gudbi doonaa dadka upgradingka ah markaas u baahan in lasoo dhiiso. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay.